Fahad Yaasiin maxaan ka naqaanaa gaar ahaan adigu maxaad ka taqaanaa Fahad Yaasiin wala siyaasi ahba ma nin yaraan barta aniga oo 89kii dabayaqadi dhalinyaraha ahaa dadkeenan waxaan iska ahayn activist-yaasha oo diinta barta oo culimada oo xarakada islaamiga ku jira oo nin dhalinyaraha asagana markaas aan bartay sinis deen waan aqaanay ina shaakiisan waqti dheer aan aqaanaa dheer waan ina aqaano dhalinyara waxaan ka shaqeeyaa xarakada islaamiga in badan ku soo jiray kabaad media uu wareegay dadka siyaasiyiinta oo dhan la shaqeeysta siyaasad 24 hours waqtigiis u gooyay waga xarakaadka muxuu ahaa dadkan diinta iyo ku taxallumaysa askar u ahaa dagaalama ciidanka kamida maya ururkaas uu ka tirsanaa dabcan ittixaadkan uu dagaalamay jireen baday marka dagaalada qaar inuu galay waa laga yaabaa qaasta kuwa luuq iyo gada ka dhacay laakiin sidiisaba nin siyaasada u tafaruqa xiriir dowlad qadar lale u shaqeeya telefishinkeeda markii dambena markas daraasaat aljaziira la yiraahdo u wareegay aad siyaasada committed ugu ah waqti badan geliya isku daya inuu siyaasada saaxiibaha ku sameysto madaxweynayaal ku dhisto dhaqaale dibadda uga raadiyo waqtigiisa juhdigiisa intiisa badan siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyo saxaafadda iyo ay ku jirto isku daya waxaan ay dhahaan gaalada king maker inuu noqdo ahaado nin noocaas waay maadaama al-ittixaad ahaa dagaal inuu ka qayb galay oo qori qaaday bal xaqiijin kara walaaniga ma ogi laakiin siday dad ii sheegeen asxaabtiisa oo dagaaladaas ka qayb gala asaasa laakiin aniga dee ninkii goob taagnay ma ihi laakiin nin nashaad badan oo wax isku xir badan oo abaabul badan oo dhaqaale dibadda u raadsada oo siyaasadda inuu isaga wax samaysto mar waxaa laga dhigay wasiir wuu diiday waldi xasan sheekh nin ogol isaga inuu rabo inuu isaga wax uu sameeyo qayb ka yahay ay joogaan jecel waaye dadaalkaas runtii waa ku ammaanan yahay oo waana ku fiican yahay waqti badan iyo time badan inuu geliyo oo nin commitmentiga ani waa jeclahay dadka commitmentiga leh oo inay rabaan waxa ay sameynaya ay kun gaaraan aragtida leh mowqifka leh oo aana siyaasadda ahayn maanta haddaan helana waa qaadanaa beri waa helaa masaalix yararkaa siyaasadda aan ugu jirin dhinacaas waa iga cajab geliya laakiin aragti weys marka wixii hale marka aragti siyaasadeed oo weyn oo dalkan lagu maarayn karuusan lahayn marka wuxuu jecel yahay inuu xoog ku marsiiyo aragtidiisa cariiriga ah inuu meel ku cariiriyo ana ithink waxay isaga isu qabteen xa sheekh xaggee ka keenay kula tamaa fikrada noocaasa inuu saa u dhaqmo fikirkaas waxaan u malaynaa salafiga sida u samaysan ittixaadka ah in dadka la maquuniyo fikirkaas wuxuu ku dhisan yahay alwalaa walbaraa wax la yidhaahdo ama in ay raacdo oo walaa siiso ama inaad beri iga noqoto oo cadowgeyga noqotay cadowgeyga noqotay ama inaad walaa ii hayso xataa haddaan cadowgeyga la jirin cadowgeyga kamid tahay anigu ka mid tahay tiimka xashiiq waa jirin xashiiq ka dhisto ahaa waxay xashiiq isku diideen waxaan u malaynaa inay fikirkaas cariiriga ah oo meel la marsiinaya ay tahay marka farmaajo helada ee fikirkii cariiriga isla meel mali karaan oo isagana militarism iyo awood in wax lagu qabsado iyo koofi casnimo backgroundkeeda marka laba fikir oo meeshaas is aroosta ay muuqatay cabdiraxmaan waxaa sheegtay inuu yahay nin siyaasiya oo fikir siyaasiya gada oo dadka siyaasiyiinta soo jiita oo wax badan ka shaqeeya siyaasadda maxaa ku qasbay marka inuu taliya ciidan noqdo oo awoodda militariga iyo maxaaliga sirdoonka u aado hadduu yahay nin siyaasiya waxaa laga yaabaa inuu is yiri awooddaas meelashaas awood badan oo dadka ma ogtahay fikirka carabaha ku taafo mukhaabaraadka markaa carabaha joogta waa xoog badan yahay intelligence-ga dowladda waa mashiinka ku xoog badan markii laga tago qofka xukunka haysta marka qaarkoodna waa equalba marka dee maadaama uu thaqaafa carbeed iyo culture caraba uu leeyahay uu ka yimid backgroundkaas inuu mukhaabaraadka yahay jihaas ay dhahaan ama mukhaabaraad qaarkood meel awood taallo inay tahay adii halkaasuu ku saamoobiy saa isle dadka keligiisna maa dadka carabta wax ku barta o dhanaa noocaas waa jecel yihiin dowla mukhaabaraatiya wax la yidhahdo laakiin dadkan westernka jooga ama westernka yimid dad dimuqraasiyada iyo freedomka aad macno ugu samaysa waay mar haddii qofku mukhaabaraad ka shaqaynayo waa qof maanta oo maskaxdiisa ay ku jirto waxa la qaarijiyo waxa la xanibo waxa la dilo waxa la dhibaateeyo mukhaabaraad siyaasad ma ah marka maxaa maduu yahay nin siyaasi ah mukhaabaraadku waa fiican yahay haddaad interestka stateka aad u shaqaynayso oo maslaxadda qaranka adaad ugu shaqaynayso oo maogtahay inaad qarankan wax halis ku ah xogteeda aa keento ka badbaadiso ka hortagto
المخابرات الصومالية وفهمزين وقالت وفهمزين تفتفنمو يقف لقارجي يقف لغة لقري يقف للدلي يقف لقى التخلص وحنا كينا أيو هنانكا أو هذا وارك هذا MI5 MI6 ذات كان نقطة أوكس بريدج كلية لقى قاعته أوكسفورد كامبريدج صباح كلية لقى قاعته إنتلجنتيا إنتلكتوال إكستريملي أقوم في عنه إن يهينا قصبة because إنتلجنسية بالقولي هذا ومال إنتلجنسية قف عادي من نقطة من نقطة مركا صومالي ذات كاسن مركا ناشيونال سكيورتي ذات dadka lagu aaminow amniga qaranka ama amniga qowmiga dadka lagu aaminow amniga qowmiga marka wax badan ku jiro siyaasadda ku jiro dhaqaalaha ku jiro een waxa ku jiro cuntada ku jirto wanaag dadka een halista ima karto oo bin aadanka ku ima karto ama haday tahay duufaano ama dhibaatooyin assessmentiga qofka marka inuu amniga qaranka ilaaliyo oo halista qaranka ilaaliyo oo نفر أسماء مسكرفاس أسماء قارن كبد بادي سوى لو بهيها لكن ده ما دام الدولة بوليسية محل إلى دولة دان أو أيضا كل أيضا كل سنة حوج مقونين كل سنة أو مخابرات كل وحوش قيا دت كأي كشقة يسكلي يوم أو إيمان صدنا قف كمواد كده بتها جنت هاي أسرة ده بس وعطه مركا إن لكن دولة دان ووين هور مري أمني قوية هاي وح أو نوع عن وش رحيناه ثريات قوي معنا دولة دي بده iyo hadii jira internal thread oo dibadda ka yimid oo dibadda ka socday waxyaalahaas ka fiiriya laakiin dad anaga mukhaabaraadka aan koobiyeynayno wakiil dekool oo tokii san regimki rag uu waayay magacida lane noocaas uu bay ku shaqeey jireen iyo wax lamid ah markii tiin baa la koobiyeynay saasay hadii sida aad sheegtay oo ninkan Fahad Yaasiin taliyaha Nabad-Sugidda uu yahay siyaasi ah oo rabo dalkaan iyo dadkaan inuu hoggaamiyo oo xukun rabo muxuu isku qariyaa waa noocaas oo ka iimaaneysa mukhaabaradnimada iyo inaan xarakiga